madax dhaqameedka deegaamada mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Is-araggaasi qorweynta kadib ilo wareediyo xuquuqaalaha oo ay warbaahinta xuquuqaal heshay ayaa waxa ay sheegayaan inay heshiisyeysi la gaareen, kuwaasi oo qayb ka noqonaya nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Goor horena ahdi qarameed ay wada galeen beelaha Soomaaliland ayaa sheegay midnimada iyo wada jirka dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland deegaankii ka soo horjeesta in meel looga soo wada jeesto. Warbixintaennana ayaynu ku soo koobaynaa kulanka madax dhaqameedka iyo heshiisyadii ka soo baxay. Habeennimadii xalay ahaa kulan ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Soomaaliland oo uu shirku duuminayay, Sultan Xasan Sultan Cabdulaahi ayaa waxaa lagaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee ay Soomaaliland ku jirto. Dhallinyaro deegaamadooda isku soo sawiray oo sheegay inay ka soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradka oo diidan go'aankii ay soo saartay guddida doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Goorweyntan beelaha awal iyo sida oo kale garxajiisa ee kulanku ku dhex maray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaana waxa ay isla qaateen saddex qodob oo ay u arkayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland inay wax ka bedeli karaan. Sida ilo wareediyo xuquuqaalaha ka ag dhowaa ay u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqaalaha, waxa koow ka ahaa in la wada ilaashado nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliland cid kasta oo ka soo horjeesatana gacanta la wada saaro. Qodobka labaad ayaa ahaa gacmo shisheeye inaanay ka faa'iidaysan xaaladda siyaasadeed ee waqtigan ay Soomaaliland ku jirto, kala aragti duwanaanshaha mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland, iyo sida oo kale doonista deegaan gaar ah oo waqtigan xaadirka isu diyaarinaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliland. Qodobka saddexaad ay madax dhaqameedkani ku heshiiyeen shirkoodana ka soo baxay ayaa waxa uu ah in wixii tabasha ahi ay garu leeyihiin deegaamada mucaaradku wada hadal lagu dhameeyo, taasi oo aan marnaba loo adeegsan karin dirir iyo hadal la taagtaagan. Kulankani ayaana ugu dambeyntii waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo iskacansaar, iyo sida oo kale dhallinyarada deegaamadooda isku soo sawiray ee sheegay inay ka soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Biixi in si wada jira wax looga qabto. Soomaaliland ayaana dhaqan soo jireena waxa ay u leedahay ilaalinta nabadgelyada iyo tabashooyinka oo wada hadal lagu dhameeyo, isu tanaasul, iyo sida oo kale in la raaco shuruucda iyo ahdi qarameedyada ay ku heshiiyeen beelaha dalkan ku midaysan. Isku xidhnaanshaha doonista kursiga iyo sida oo kale nabadgelyada ayaa ah wax cusub, waxaana la dareensan yahay sida ay madax dhaqameedkuba sheegeen in ay gacmo shisheeye ka faa'iidaysanayaan, taasi oo ku cadaynaysa midnimada dhulahaaneed iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland dad badan oo aan jeclayn inay jiraan. Hogaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ayaa waxa ay ku sii luminayaan taageerayaashii ugu badnaa, maadaama oo ay siyaasadda u beddeleen deegaameysi gaara, taasina ay keeni karto inaanay cod ka helin deegaamada kale ee Soomaaliya. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.